dulmadii tooska ah ee magaalooyinka muqdisho in Yurub ayaa maanta dib ugu bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo dulmadii aan awalka hore imari jireen magaalada Mojeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Halkaas oo baaritaano lagu sameeyay diyaaradaha ka ambabaxa magaalada Muqdisho kadibna dib ugu ambabaxa magaaladaasi garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Dulmadka maanta dib ugu bilowday dulmadka maanta magaalada dib ugu bilowday ayaa waxa weeyimid kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay magaalada Nairobi heshiis ku wada gaareen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa in dulmadii tooska ahayd magaalada Muqdisho ee Nairobi dib loo bilaabo. In ku dhow bilooyina waxa yarnaa dadka Muqdisho iyagoo toos aan u tageerin islamarkaana horay u sii marayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, sida ay sheegtay wakaaladda hawada u qaabilsan dhinaca dulmadka ee dowladda dalka Kenya markaana ay soo rogtay bilooyinka hore, taa oo keentay in dulmadidii ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay sii maraan magaalada Wajeer sida horey loo sheegay. Laakiin dulmadka ugu horreeya maanta ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport, kaasoo noqonaya dulmadka ugu horreeya maanta ka ambabaxa magaalada Muqdisho. Alawn xariiste Almas Elman oo maalmo ka hor lagu dilay xerada xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay magaalada, sida warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle. Maanta ayaa loo gelbiyey gurigeeda rasmiga ah Allaha u naxariistay Almas Elman oo maalmo ka hor lagu dilay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa lagula tukaday salaada janaasada oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimmada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir. Dadkii ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska ayaa waxa ay Alla uga baryeen marxuumadda inuu jannadiisa firdowsa uu ka waraabiyo, waxaana ay si wadajir ay u dalbadeen isla markaana dowladda ay ka codsadeen in ay baaritaan dhaba ay ku sameyso kiiska Allaha u naxariistay Almas Elman loogu dhex geystay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo senatarro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku codsadeen in baaritaanka ay dedejiso. Iyadoo aan helin cadaalad islamarkaana aan la xaqiijin cidda sida rasmiga uga dambeysay falka dilka ee loo geystay, ayaa maanta la aasay Allaha u naxariistay Almas Elman oo markaasi ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka la filayo dhawaanahan ee ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Socdaalla. James Iswaan, wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, khudbadda uu ka jeediyey golaha ammaanka ayuu baaq ugu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood, kaas oo ku aadanaa xalinta khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wakiilka gaarka qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in hannaanka doorashada dalka ay caqabad ku tahay khilaafka, kaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in la soo afjaro si loo helo qorshe siyaasadeed oo midaysan. James Iswaan ayaa sidoo kale xusay in in ka badan hal sano uu khilaafka ka dhex taagan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara waxa uu xusay maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo uu sheegay inay muhiim tahay in la dhameeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in hadalka Sheikh Sumow uu ka sheegay Sheikh Umar uusan iyagu ku matalin. Qaar ka mid ah hay-adda madaxdeeda oo ay ka mid yihiin Sheikh Bashiir Axmed Salaadi weliba Sheikh Cali Maxamuud Shaacle Wajiis ayaa sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho hadalka uu sheegay Sheikh Sumow uu isagu shaqsiyan gaar u isla markaana hay-adda aanu ku matalin. Sheikh Sumow ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo muxaadaro inuu ku qabto magaalada Muqdisho, isagaana sheegay in caddeymo badan uu hayo waxyaabaha uu ku haysto Sheikh Maxamed Cabdi Umar. Waa kuwan Sheikh Bashiir weliba Shaacle Wajiis oo iyagu hadlaya. Waxaan caddeynaynaa kow, kelimadii Sheikh Sumow uu ku hadlay oo markii la isku geygayo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid. Sheikha waxaa laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa, waxaa laga sheegahayo la durahayo. Kelimadda ayada kelimo Sheikh Sumow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii Sheikhu uu maaragtay wax tabanayo
ama uu su'aal u qabo in waxay ahayd culimada uu ma aragtay in la soo xiriiray ahayd wada shaqayn baan lahayn wax badan baan soo wada qabannay dal iyo diin iyo ma aragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa markuu sheekhu inuu ma aragtay aan ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasama ahayn leh hadday wax jiraan ama su'aal uu qabo diinta dhammaanta mas-uul baan ka nahay diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna tuhmooyinka sheekh samo ee afar qaybood gaarayay ee mar uu yidhi sheekhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda marna uu wax kalkale ku sheegay wax badan oo kaleeto waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo boqolkiiba boqol intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin sheekhana sheekh samo anugu diin iyo waxaan ku aqeena iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan laakiin dad aan munaasab ahayn ma anu weydiiya maanta waxaan yidhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaaishaa ku tacalluqda marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteedasu u fahmasay aan ahay sheekh uga jawaabay ayuu ii soo qaaday laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagoo ahay argagixisada ninka u iftooda labadaba wax caddayn anaga keeni waaye mana keeni kariyo marka waxaan yidhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye sheekh ka laabo taleefonku igu dambeeyey nasiib darro marka sheekh cabdiqaadir soomo ayaa isna eedeyn u jeediyay xubnaha hay-adda culimada sheegayna inuu caddeymo u hayo arrinta uu ku haysto sheekh maxamed cabdi umal sheekh soomo ayaa sheegay inuu ka soo horjeeday in maanta oo jimcaha lagu qabto muxaadaro garoonka injineer yariiso stadium ee degmada cabdilcasiis ee magaalada muqdisho sheekh soomo ayaa sheegay waxyaabaha uu ku haysto sheekh maxamed cabdi umal inta badan uu haysto caddeymo ku saabsan arrimahaasi sheekh soomo oo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yiri warkii aan ka sheegay umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu biri qabanayo wuxuu ahaa war aan gef ahaynin ka turjumaayo caqiido ka turjumaayo aragti ku dhisan cilmi waxaan haynaa caddeymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo umal uu waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulilah loo yaqaan sala allahu aleyh wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri wuxuu ku sifaysayna waa shirkiyaad uu yiri waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ayku soo hidiisteenna waa xaaraam uu yiri in shay xalaala la xarimo in nabiga ammaantiisii iyo khasaa'idkii la qaadayay iyo wixii halkaas laga dhahayay iyo dadka shirki laga dhigo dadka qaadaana mushrikiin laga dhigo caddayn baan uhaynaa haddii marka sheekh bashiir iyo sheekh cabdulwajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada u geystay sidaa ku aragtay baraha bulshada oo iska caamka oo iska taala umul nabiga carabka inu iyo qalbiga inuba ayna ogoleyn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo aynan xanuujinayn inay ka baxeen xaydaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo midnimadiisa loo ilaaliyo shalay qofkii kugu gaalnimo xugmiyey dadkuu ku gaalnimo caqiidadu kugu gaalnimo xugmiyey muslimiinta dhammaan oo dhigaa mawluudka nim ay gaal u yihiin halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda dalsan muqdisho taliska ciidanka amni soomaa ee soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda federaalka ay kala shaqeynayaan baaritaanka qaabka u dhacay dilkii almas elmal oo lagu dhex dilay xarunta calane ee magaalada muqdisho cabdinaasir socdaal ayaa warkan inoo haya taliska sare ee ciidanka midowda afrika ee amisom ayaa ka hadlay dilkii loo geystay allaha u naxariistay almas elman kaas oo ka dhacay xerada xalane labaatankii bishan xilli ay howlo shaqo u joogtay gudaha xarunta xalane war ay soo saareen taliska amisom ayay ku sheegeen in dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidanka ammaanka ay ka shaqayn doonaan baaritaan buuxa oo lagu sameeyo dilkii nasiib darada ahaa ee loo geystay marxuumad almas elman taas oo lagu dhex toogtay xarunta xalane ee magaalada muqdisho dhinaca kale taliska booliiska ciidanka soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay wadaan baaritaano ku saabsan dilkii almas elman oo ahay diblomaasiyad iyo sidoo kale qof u dhaqdhaqaaqa bulshada
tan iyo markii uu dhacay dilkii loo geystay allaha u naxariistay almaas elman cali ayaa waxa ay bulshada qeybaheeda kala duwan aad u hadalhayeen habkii u dhacay dilka loo geystay almaas elman waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay baraha bulshada aad ugu hadalhayeen dilka marxuumadda iyaga oo dalbanaya sidoo kale qaarkood in la sameeyo baaritaano ku aadan habkii uu dhacay dilka loo geystay almaas elman cabdinaasir socdaal raadiyaha iyo telefishinka dalsan magaalada muqdisho halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaanna waa idaacadda dalsan muqdisho soomaaliya iminkan akhbaaraadka dibadda ah dowladda dalka iiraan ayaa sheegtay in tirada la sheegay inay ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalkaasi ay gaarayaan 120 qof oo aysan runta aysan ahayn sida xaqiiqda dhabta ah oo ay sheegtay hay-adda Human Rights Watch qaar ka mid a saraakiisha dalka iiraan ayaa sheegay inay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen dad laakiin tirada inta la sheegay aanu ahayn qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka iiraan ay ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo looga soo horjeedo kororka dhinaca shidaalka dowladda dalkaasi iiraan ay lacag ay ku kordhisay iyadoo sidoo kalena taa beddelkeeda shacabka ku dhaqan dalkaasi ay dhigeen dibadbaxyo uga soo horjeeda arrintaasi iyagoona gubay baqaaro iyo bangiyo dowladdu ay leedahay sidoo kalena kaalimo shidaal dowladda dalka iiraan ayaa sheegtay inay bannaanbaxyadu dadku ay dhigi karaan laakiin aanay arrintaasu shaqay